meel kaste waan iska baabi'inay waxba isuma reeban waxa aan nahay dad caadifadooda ka hadasha meel hoose oo daciif ah ana reer hebel ayaan ahay sidaan ayaan ahay guuldaradeedii maanta maxay gaartay inta aan annaga sidii dawladda isdagaashan dhexdiina aan iskugu foorarsaneen in cadowgeena naga faa'iideysto ruuxa Soomaaliga ah ruuxa kale ee Soomaaliga ah markuu arko awood iyo xaniyo uusan lahaan jirin oo la soo baxa caawa dawladda Liibiya hadday qabato 2,000 oo Soomaaliya ay qoorta ka goyso xitaa cidna kama buunbuuninayso laakiin hal shakhsi oo Soomaaliya haddii uu Soomaali kala dhaawaco amaba gacan uga fakato uu dhinto waxa aan u buunbuuninaynaa in sidii dawlad weyn oo kaleeto inay wax naga baabi'isay Soomaali isu xoogan magaceena waa Soomaali isu xoogan dadkii quwadda isku lahay waxaan idin sheegayaa waxa walbeeto maanta ay idinku dhacaya adinka gacmihiina ku keensateen ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir wax badan oo idin cafiye doqontii Soomaaliyeed ee walaalkeed u xooganeed waxaan idin leeyahay ruuxa marka la hadasho ana reer hebel oo dariiq la soo istaagaya oo had guul daraysatay waxaan idin sheegayaa maanta cadawgeena waa uu nakasbeeyay badarka markii la gadanayo sida sokorta iyo bariiska bahal kasba la dhaha la geliyaa markaas bariiskas inuu bahal leeyahay waxa laga fiiriyay in uu baaba'san yahay kasbadiyana la geliyay kama aanan hadlin hadda ka hor cida waxa uu joogay wiil sac iyo aygiya la dilay cidna kama aysan hadlin waxa la yiri waa ay naga dhaaf wala jooga saciya la dilay haddana waxa ay yiraahdeen waa sacre haddaan wiilkii la dilay alxamdulillah naga dhaafo maalinta dambeeto ayaa wiilkii la dilay markaas ay baro afka jabsadeen odayna badoonaha gartii galay waxa uu yiri maalintii ayga la dilay hadii laga hadli lahaay maanta saca lama dilin maalintii saca la dilay hadii laga hadli lahaayna wiilka lama dilin laakiin maslaxa jiracsan meeda hoos yaalo shalay qaramada midoobe oo Malaysia Zanaawi waxa uu kala hay waqtigii weynay Soomaaliya isuma talin karto waxba laga ma dhihin maanta wabigaagiya la xiray oo xalbata laga sameystay bilaash heshiis la'aan bilaa saxiix la'aan bilaa qaynuun la'aan ee caalamka anti ku ah ee wax la isku sameeyo ugu xun idna kama aysan hadlin dadkaagiya la gumaaday oo xabsiyada ka buuxo qofna kama aysan hadlin برينا أديك دن أيا لبو قادم دونا خارد دن نوالا مسيحين دونا سبح حاسد أي دونتا مركاد نقطة دم مانتين ولا أدرس لغة السودجن سومالي ويقول دريستي وحقين كقول دريستي أنا غير حبل وجهكم يلا إصدق أديك أونول واتقصرتي حقيقة واتقصرتي عادي فضل سيدي وقابنتي هميجا سيدي وقابن ياهي ميد والبيت وريا أنا قاعد لينهاي وحد أركيسا وحان أركي أون كليب كداودي لبا نين أو لبا قبل كل جوكتو أو لبا أورو إسكلاس وكره دجال لما قتل فوز كل هالله أنا جوالك همركي وحلا وقبت هبل وبحي فكاتنا محيرة هذا أنا هبل وبحي قبي هالب ماشي إيجارسي سنتهاي فالحمد هذا عادي فضل ويدمتي مسكحير أو قابن صهرتين Soomaali gacmaheeda isku halaagtay waxaan idin leeyahay inta aqliga u saaxiibka ka kor isku day in aad nolosha fahamto midda kaleeto Soomaali maalmaha waxay buunbuunaysaa farmaajo fadlan farmaajo hadii aad u hiilinayso akoon walba aan u furno waayo baarlamaanka Soomaaliya shacabka ma matala dhaqaaluhu matala aan siina lacagta kursigan aan u iibino qof walbeetana kummiha ku ridato farmaajo markaan leeyahayna waxa aan ka dareemay inay ku jirto qadiyad Soomaalinimo ma aaminsani kan dad ii xigo waxaan u aamina waxa ay tahay inay qadiyad Soomaali ku jirto fadlan aamina kan qadiyada Soomaalinimo iyo nolosheena ka fakaraya hal aamino iska daaya kan ka fakaraya qabyaalada iyo qabiilka iyo ina adeerkiis aan iska dayno aan akoon u furno raadino aan ku fakarna xataa intaas waa hiil qaran waaye inta caafimaadka qabto haddii kaleeto hebel oo adiga ku gadanayo ku manaxayo ma soo fuula maanta hebel
ina adeerkay maanta ma uu taliyaa meel kuma gaarsiinayso Soomaaliyeed aan isbar qabanno aan fakarno bishii oo dhan hal saac aan fakarno isbuuci hal saac aan fakarno maalintii hal saac aan fakarno haddii aan awoodno haddaan awoodi weyno intaas sanadkii aan hal mar fakarno noloshayna waxa ay ku socotaa god xun haddii kaleeto caawa kaliifkan dad daawaday 20 sano kadib ama 10 sano kadib ay ku soo dhici doontaa god aan ku soconnaa biyo god loo qoday ee ku sii daadanaya ee meel ay cishtaan aan lahaynana fadlan intaan karaaraha jabsan ee aan noola talinin aan fakarno ballanteena waa inaan fakarno. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.